boqortooyada ingiriiska ayaa ku dhawaaqday deeq dhan 6.25 milyan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidanka amaanka Soomaaliya. Lacagtan ayaa la marsiin doonaa mashruuca loo yaqaano UNSOS SSF Terrorist Fund, iyadoona uu maamuli doono xafiiska taageerada qaramada midoobay ee Soomaaliya. Deeqdan cusub ayaa taageeri doonta ciidanka Soomaaliyeed iyadoo loo adeegsan doono raashinka, teendhooyinka, adeegyada caafimaadka iyo hawada ay u baahan yihiin ciidanka si ay awood ugu yeeshaan howlgallada iskaashi ee ay la sameynayaan howlgallada kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in Ingiriiska uu si joogto ah u taageerayo dadaallada si loo xoojiyo ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, wuxuuna ku booriyay dalalka kale ee caalamka inay ku soo biiraan dadaallada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya si loo hubiyo in ay diyaar u yihiin la wareegista mas'uuliyadda amniga. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa si weyn u soo dhaweeyay deeqda UK, isagoo ku tilmaamay mid muhiim u ah dhismaha kaabayaasha amniga ee dalka iyo horumarinta ciidanka. Madaxa UNSOS ayaa sidoo kale ugu mahadcelisay dowladda UK taageeradan, waxayna ugu baaqday saaxiibada caalamka in ay sii wadaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya si ay ciidankoodu u noqdaan kuwo si buuxda ula wareegi kara amniga dalka. UK ayaa sanadihii ugu dambeeyay si weyn u taageertay ammaanka Soomaaliya iyadoo ku deeqday in ka badan 35 milyan tan iyo sanadkii 2022. Sanadkan oo kaliya UK ayaa sidoo kale ugu deeqday in ka badan 9 milyan oo dollar oo dheeri ah.